mudan ammaan iyo xamdiba idil ahaantooda abuurkeenni koowaad ka dhigay warasadii aadam islaanimada kii lagu sharfiyo edeb rasuulkaa leh isaguo ku aaminay ilaah aayadaha diinka abaal raaga rag baa laga helaa iilka ka horowe adduunkana masuul looga dhigay saanug soo nahaye aakhira la'aanteed noloshu aayatiin ma leh anigoo abwaanfiqi yaraa erayadaydii dheh ujeeddada aan u daadago intaa rarti weeyaane onkod iyo hilaac lama hayiyo roob aroor da'aye ilaahay biyuhu mari jireen ku arki maysaane indhaha aan la siin karin toomihii wada udgoonaaye ugaadhiiyo dhasheediina way kala irdhoobeene awooddii ma lahan gorayadii aydinka ahayde ayroy hashii iyo riyihiiba aroor gabaye uumi baa ka baxay ciidda oo ururiya hooskiiya oon bay la liitaa nafluhu idil ahaantoode umulaa u baxay gaajadoo iilka loo qodaye abaartan darteed baan gabdhihii loo ardaa geline aroosyadii haddeer lama hayiyo oodkacjariddiiya afka soomaali dadkii ku hadli jiray ololku saameeye alxamdulilah eebbow adaan noo asxaanfalaye afar sano abaaraan galloo weynay u bixiiye itixaanka naga qaad rabbiyow waadna aragtaaye erge iyo martaan kuugu nahay waxaad awooddaaye onkodkiina maqashii dhaguhu waa ay illoobeene ayaamahan ma di'in roobabkii aaranka ahaaye ii dahabkii waa naga martoo suuqu ii ma leh odayadii gaboobiya habrihii waa is-ag yaallaane iskuullada ardadii dhiganaysana aadi mahayaane igarkiina waa naga guroo amistu waa qaali amar sii daruurahay indhuhu eegayaan weliye akhbaartayda maqal dowladday ummaddu waa cayre olo olo bilow reer miyigii awr ma dhaansadee aqalladan dab laga shidin tagoo agabka gaarsiiya adeeggana dhammaystiroo shacbiga aayar ugu qaybsha oon yay u dhiman maatadu ee fura akoonkiinna owraydii waa baahantahe taga albaabkeeda aradbixinta inaad ugu dadhaan waaad awooddaane ingiriiska kama liidatee shacabka maad eegtid ummaddana waxaan odhan lahaa awdan baa timide akhrisada qur-aan taladu waa lama ilaawaane astakfirulla dhaha khayrka waa la arki doonaaye ilaahay u soo laabta oo qaata amarkiisa asxaankaa ka teginina noloshu waa ayaan qure ummaddana waxtara maalka waa la ysku eegaaye ifka waxa ku nool baa haddeer gabay itaalkiiya arigii dhammaa geelashiina aaran baa haraye aqallada ka go'e waxay gabdhuhu ehel ku sooraane iidaan ma lahan raashinkii oo didiya ubadkiiya isimow ka kaca reer budlaan waa abaarsadee.